daayna sadayo ku yahay aan aniga sadayo aniga rag gabadha wada barayninku waniga war rag ninkii rag gabadha barayniyo fariinta waxaad u dareysaa wax ku oranaya nin buu ay ka dhigay iska daawada saga wax kale kuma lihi dawa sida aniga duxaas aasaay halad kula tan lahayd inaad sadayo ma aniga hala bye bye wallahi kulma taliyan anigu ba jum jams kaga dhigi lahaa isagana xadan lahaa dawa kugu haystay ina marig ana jum jams ka dhigi lahaa dawa sida adoo almasad ayo laada bay xadalusha muxuu caan ku yahay bay xadalusha waa father of sacadeen wey father of sacadeen wey dewaka day xadalusha dewa haddii ku isku dhuftaaba garad war sa rag u dhaqan baan isagana leeniniyo fariinada u diray sama jirta ha wax leenay sacadeenta iska daafad la sacad ma garad ku kalsoono midabkaaga saxda adalmasan day xadalusha muxuu caan ku yahay wuxuu caan ku yahay sacadeenta dewadu caan ku yahay way fariinta u diray samayay taa waxaan leeyahay fargi wad ceyb iska daa dawada wad naceebaysan aa allah ku ceyb niga daa dawado fankiis sama taageertaa la may ma taageero walaa way aad bad maasa saaxib tayax darna samuhu caan ku yahay us cadaya istel visa ma garaysa kaga soo cadaya taas caan ku yahay aa dad maasa caan ku yahay taad istaweynta aad walata us cadaysa aad walata marito u diray samayta aniga nin iska dhigo cadeynta iska daawan leena ya ya way marka ma taageerto fanahan fanahan anigu waa muqdisho inna kaba taageero ya fanka waxa ka taageera dayax badni abdikariin cali shaalay dhaw reer burca marka ninkaas uma anagu taranay kooxda dayax badni mooyaane anagu koox kale ma naqaano aad ma san tahay xadalna samuhu caan ku yahay lukas waa cas yahay ya waa cas yahay sabab waa cas kaas jeso de clip baabar hayaa uu leeyahay mariga fanka soo galay waan madoobaayo waan xusho jiraa soo taaga meesh laakiin xabartayda imkay casayso waa wallahi waa hayaa dadka ku jiraa dad ma hadsan tayax dalno samhu caan ku yahay uu iscadeeyaa oo banaagde ya uu iscadeeyaa dhaxanda ya waxaan ku leenahay rag soo dhex galaa ma deeg wixii iska samaysan warriin ma u dirilay ya wax iska daba qolay ama magac rag iska daadi ya nin ragaate sidii rag u dhaqan daama iska daa adoo walal maato en tayax talno rusay maha oo aan kiya tayax darro shaqof maaha shawidi san waxa ka qaadi laha goobtu waa goobihi murqaanada qaracdi isku gootimi haashash loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar qof maaha kaas oo bar dumar jirkeega jirka wacan ma jiro masuus cadeynaya waneeda qofka qof maaha dad maasan tahay saaxiib tayax darro samaha aan kiya tayax darro samaha aan kiya de hooba yahay de marka naagtiisaana ugu wacan daato naa ka daa ilaahay ninka ka daa ka qabadee naagtiisa naagti dayax dalno shini waa laga roone reeb racana haddaan aanu nahay anugu laga roona u naqaanaa mila aha fanaan dee dayax dalno samuxuu caan ku yahay waa armiya waa ninka xamdaa waa dhaashigatee taa wala iska garanaya oo dhaashigatee inankaas inankaa inaga ilaaliyatee dad maasantay saa tayax talno samuhu caan ku yahay waxa caan wuxuu ku yahay hadal jilaaca iyo sida dumarku shaa odhanayaa yuno barba xamdaaye magaalada caadi iskadhi ku dheh yalaa garanay dad maasan tayax talno samuhu caan ku yahay walaal wuxuu caan ku yahay waa barde inuu naagiyin nin yaan waa kala gara waaye ninkan de waxa alaabti dumarka la marsanaya ma garaasay noo laakiin wax furati kale u diri lahaa saaxiib dee magaaladu waa iskaga soo xudhee bal waxaa marsatay junior ku noqotay aan kula marsaday bal barta dad maasantay tayax darna samuxuu caan ku yahay walaal dee waa u dhaashtay dee markaan kaa waxaan ku leenahay hawluhu la tirsan kaas kaas uu dhaashtay inaa yar farinta u diray samaxay waxaan leeyahay magaraysa dhaashiga iska daynaa yar dad maasantay walaal tayax darna samuxuu caan ku yahay tayax darna samuxuu ku caan yahay inuu anuu kaa naag baan u qaanaa ma niba anuu naag baan u qaanaa hadda arki lahaa waan dabayn lahaabe ugu fiixi lahaa tayax talno samuxuu caan ku yahay ya noor tarikaas wuu dhaashtaa farxiya laadhi iyo waxbuu iska dhaada magaraasa waa markii hore dani kuwaad arkaysay inaaru wuxuu eekaa magaraas dadka dhuxuu shaqodi jiray imika markuu diyaanada marsaday ayuu dhaada farxiya laadhi boos iyo waxuu ka sheekeeya marka tayax talno rusha waxa leenahay dee ilaahar iska daa diyaanada iyo waxaanoo ilaahay baa boqolo kaa dhigay dee qoodhis iska noqo naagiisa noqone dig naagiis buu noqdee dad maasantaysa tayax talno samuxuu caan ku yahay tayax talno rusha yaa ninkaan hortay horta ninka u iscadayaa weela dhahaa laakiin anu kama arkin laakiin waxa gabadhiisa u dhaashay soo ka baqaa
إن داسان بلف يرا مغلايو لكن ويه هذا وجه لما الشيء قصة ما عادي نيجا سحمر بيجي تلا نبرع عن شو جا ويه عنك الشيء قا بين ما قرنا إذا نيجا لكن ويه لقوا حنت لقوا حنتها إن ويه لقوا حنت حوالي عند سان سو راشتا يعرف إنه أكو ديرات يس هذا ما سنتا لا تيح دم سبحان الله تساعب ساعتين تو عنك نيجا تيح عكورنا وش كده ساحب تدوه ذا هاي ذي سوى ركسي هذا ساحب ورنا قنوي رجعوا عبسة هذا ما سنتا تيح دم سبحان الله وحكوية هي تسلان دي سالو يا قانون لا تكتي مركا هو هذا ركتي كاركونا انتو مرا يد يا مركا اول كي ربا افوا مركا تبا واتار دلو كاركتي شو رأيسي واتار داشي كان اللوغو مقعدر يدي احد المرشي اللي يولي مركا محاد كان لأي دادو هذا ما سنتا تيح دم سمحو عام كويا واحد وكويا هي جاتي احد المرشادي عبر السلام مقا een heestiis ayaan daan ka qaadaya waxa ay jiraa adduunyadu waa ishiyo awyo maalmahan banayn amrigu waa kooban yahay hala hey habibi hello hey qali or wadarka adduunyadu say leedahay waan kugu soo celinaya way waxaan ku adduunyadu waa ishiyo awyo maalmahan banayn amrigu waa kooban yahay alafkuna waa wax qoran waa kalo kale tanaday soo garaacsibo wax qoran day waxaan cabiraa rajada rajada cadeedu markay dhacdo cidadu ay wada hurdaan alla hurdaan waxaan cabiraa rajada caloosha wax bay jabtaa laftuna ceel bay dhexdee canaanta ka soo ridaan laftaan wehelmoodayaa aad aad maadsantay saaxiib muxuu caan ku yahay wuxuu ku dhacay xaaskiisa macaaneeya xaaskiisa ma macaaneeya dee youtube kun baa xaaskiisa ka macaaneeya caan kale ma leh waa nicay sida kale dee hadda aad maadsantay tayax dana samuxuu caan ku yahay ablaa ma adigu laguma baahne waa ay ayaan raga dhashta leh bay ma dhashta adigu xasrigi aan way waan ku leey ninkaas waa ina maalmaran aan iyagu fariis iyo waxaan wanaagay ku leeyo ya ee hadan nurshe daayda nurshe wuxuu ku caan yahay u dhaashta oo dadka casirki dhaashta seexda ee waa nooca way ma taageerta fanaanahan no fanaanahan ma taageero laakiin isaga hadalay wuxuu ku soo saacbaxay ba oo iscadayn aa dad ma soo dadiyanada waa inankii namade saar heer muqdisho dayax kalama meega daarto kaasay ku gudaan markay 15-aadkaan ay hayne dadayax waan wataan ugu niyow rag oo duus cadeeyana waa isaga hubigiisa ka soo baxday magaraansa ninkii markii hore qurxoon waa inta cadaanta way ka dhinay intiina ugu kursiday magaraansa taa waa sida rag badan oo dhaashtay inaga batin la joogey taa waxba yar rag loo fiirsan ma leh magaraansa ninkii aran saaxiibadan ayba u dhaashtaa